duro oo ba beer dhow lagu leeyahay dadku waa iswada dhaa adigii wajigii waa kaa gubtay ummaddii waad isnacdeen ummaddii waad iskasheen bis ha markaa aniga aqliga iga qaaday hadda dagaal xooggan baa socda lubaantahay ma jeerteenka ilaa waddan gelayay gogo hadday aniga isoo galaan waan gubaya anigoo kaysi a naftayda ii soo galaan hadda abdiligaan baaminus aniga hooyadii caaya iyo gabdhahayga waa gala haddii aniga naftayda lay soo gala waa gubaya waxaan gubi karo imjeena waa ila dhashay niman madeeradee weeye aad iyo aad maxaa kale islaan duqa ma ku suxuuran nacaradii kugu dhacdo ilaahay ku nacarad adugu horta muudka galba reerli baan dameer siyaasadii fahmi qofkan yaa isoo qabtay war yaa soo qabtay qofkan dhiman meelahaasan ku wareysana aamusin dhifiq ma soo qabtaa dhifiqkii dhifiq arigitaa ma soo qabanaye ele maxaa saaqid bilbaantaa meesha tiktok jooga ala ilaah noo damidha bismillaahi raxmaani raxiim markan reerkiisa u wada eegay wax qumanba naguma jiraanba iya garxajistaa balkan anigaa war awale iisoo qoraya garxajistaa ka war akhrusan waryaahay calow war waa laandheerihii dajiib idlaan dajiye show war najib waryaahe safir war shoodhe waryaahe wargaraad waan fiicanaya i warrinaad arqaan maxaa haysaa war waa fiicanaya ka war xaalada oyo kusoo qabtay marka dhuntay madasha soo qabtay amaanaad qabtee waryi warin garaad xaalada adi jawaaginahay waa fiicanaya wallahi maxaa haysaa aad iyo aad baan wallahi u fiicanay xaaladaadii jawaag aad iyo aad waa fiicanay wanaagsan tahayna halkaagii halkaygi waa joogaaya ninkii ma soo noqday saaxiibkeena islowgiin maye ma joogaw haaye ii waran wallahi garaad